waxaa lagugu eedaynayaa dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac culus kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum ekis dhamma xoogga cabdi maxamed axmed oo ahaa taliyihii ururka 19aad ee gaadiidka xoogga dalka soomaaliyeed sidoo kalena aad dhaawac u geysatay dhibanayaasha kale ah axmed maxamuud axmed iyo cumar axmed sheekh maxamed waa galad eedaas waxaana ku galay xuquuqdooda iga maqan si qalad iga maqneed anigoo shaqaynayo ayaa xuquuqdooda dhibic laga saaray maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari loo haystay dilka taliyihiisa iyo sidoo kale dhaawaca 2 qof oo shacaba askariga xukunka lagu riday ayaa lagu magacaabaa xidigla cabdinaasir daawuud sheekh xasan kaasi oo lagu helay dilka taliyihiisa iyo dhaawac uu u geystay 2 qof oo shacaba xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida u gudbisay eeda ah in xidigla cabdinaasir daawuud sheekh xasan uu dilay taliyihii ururka 19aad ee gaadiidka xoogga dalka allah u naxariis dhamma cabdi maxamed axmed hurdaaye kaasi oo uu dilay si ku talagal ah dilkani ayaa dhacay 29kii sebtembar 2020 xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in xidigla cabdinaasir daawuud xasan uu ka cabanayay in xuquuqdiisa la siin waayay sidaasi darteedna uu u geystay dilka balse la sheegay in uu qaban waayay shaqooyinka loo igmaday taasi oo ahayd in loo diro qaybna uu ka noqdo ciidamo ka tirsan xoogga dalka kuwaasi oo safar dhinaca dhulka ugu baxayay gobollada dalka goobta maxkamadda inta ay ka dhacaysa ayaa waxaa joogay eedeysanaha iyo sidoo kale qareenka difaacayay iyo qareenka u doodayay marxuumka dhintay iyo sidoo kale dhammaan markhaatiyaasha iyo taliyaha dhintay intaynu isla joogna ninkan markuu soo galay anaa la hadla oo aan iri waa soo labisatay maanta shaqatagaa tahaye inuu taliyaha dilaan ma aan ogeyn soo maha marka gaari taayre laga dejinaya meesha taagnaa gaarigii anaa dul saarnaa cabdi gacal iyo waxaa hoos joogay ninka la yidhaha maslax gaariga taayradii aan usoo tuurayay iyagana waa xareynayeen ninka xabadda halkan uga dhacdana wuu ka tirinayay gudaha ku jiray waxbuu xisaabahay qolku ku dhex jiraa marka xabadaan maqlaa gaariga kabiinka taliyaha waxaa iga aadan kabiinka baabuurka ku aadan gaari b g a meesha taagan taliya oo dushiisa aniga aan saaranaha saasaan u fiiriyey waxaa iska kor dhacay maslaxa iyo taliyihii waxaa is yiri dadkii o dhan waa la dilaaba waa ashidaanta waa ka booday baabuur gaariyaan ka booday nafta orada igu aamintay cabdinaasiraana xabadaha ku shubayay taliyaha oo si bareer uu u dilay cad wax macnaha ma ahayn laalaaba waa kaa dhaawaca waxaan ku jiray baqaar gudihiis alaab ayaan dejinayay ciidanku leeyahay oo ah spare parts baabuuraa eridda ii taagnaa baqaarka gudihiisa anoo ku jiro alaab kala risaynaya ayaan waxaan maqlay rasaas rasaastii markaan ku soo baxoon bal eego fiiri aan isirina iriddii markaan ku dhowahay oo barta albaabka uu ka xirmo aan taagan aan iitaa laguna baqaarka gudihiisa ii jirto dhaawacaanaan la kulmay waxaa kaloo ku xigay goobta waxaa goobta ku dhacay xabadda oo ku yaalay istoorkii gaadiidka oo ka soo baxay oo ku dhaawacmay sargaalkii iyo sargaaxyeenka xabadda kale wuxuu kula sii dhuftay xaggaas saddex baalato kusii siriday goobta waa goobta uu ku dhacay taliya ururka iyo dana wuxuu ku siiriday baalato kale dhulka kasii dhexbaa baalatadii baalato kale wuxuu ku siiriday derbiga meeshu taliya ururka fadhiyay baalato kale wuxuu ku siiriday kursigii u dhowaa allah u naxariista marxuumka u fadhiyay taliya ururka fooqan waxaa ka soo galay saddexdii baalato uu ku riday taliya ururka oo mid ka mid ah ku dhacay oo u dhintay xabadaha waxaa ka soo qaadnay goobta waxay gaaraysaa ilaa 16 baaloto laakiin xabado ka badan ayuu riday 2 qasanood oo ku dhameeyey dhammaan ciidanka xogdaga soomaaliyeed sancada diyaahad sancada kuu damaayo goordan iyo qaybta kale hurinta ilaalada maxtooyada uu ku dhameeyey ilaahay uu si fiican xabada ku riday eedeysanuhu wuxuu ku dooday in uu u dilay sabab la xiriirta xuquuqda laga joojiyey eedeysanuhu wuxuu ku qornaa kolonyo safar u socotay oo la rabay inay dhulka maraan maadaama uu yahay farsamayaqaan dabka yaqaana wuu ka haray wuu aadi waayey wuu baqay
shaqadii ciidanka way dhaqaaqeen. Wuxuu mudnaa inuu yimaado oo si jilcan u yiraaho xuquuqdeeda hal igu fasaxo. Bedelkeed wuxuu u yimid taliyihiisii oo shaqadii qaranka ku jira ayuu xabado feeraha u geliyay uu dilay. Sarkaalkii shaqeynaya ayuu dilay, isagiina shaqadii uu ka haray. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafka leh, sarkaalku ma aha askari, waa sarkaal. Sarkaal dilaya taliyihiisana waa dareemi kartaan ciidamada dhexdeeda siday ku tahay. Sidaa darteed, maxkamadda sharafka leh waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum X dhamma xoogga Cabdi Maxamed Axmed oo ahaa taliyihii ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba maxkamadda waxaan si gooni ah ugu codsanayaa inay si dhaqsiyaha loogu fuliyo xukunkaas si ay mar dambe aysan u dhicin in uu sarkaal dilo taliyihiisa. Maxkamadda waa maasanta. Eedeysanuhu uu qirtay dembigaasi ama falkaasi dilka inuu geystay, garashada dembiga waxay ka mid tahay waxyaabaha seefaalaha dembiga fudey ay ka mid tahay. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama sarkaalkani uu ku furnaa family problem oo dhibaato ay haysatay, maxkamaddiina uusan jawaab wareerin uu yiri dembigaasi eedaasi leejeediyey ee leegu eedeynayo ana galay. Qarashada dembiga waxaa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha dembiga fudeeya. Sidaas darteed mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa eedeysanahan aan qareenka u ahaa inay u fiiriso sifaalaha dembiga fudeeya. Maxkamaddu waa maasantahay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in xidigla Cabdinaasir Daawuud Sheikh Xasan ay ku cadaaday dembiga lagu soo eedeeyey ee ah dilka taliyihiisa iyo dhaawaca Axmed Maxamuud Axmed iyo Cumar Axmed Sheikh Maxamed, islamarkaana lagu riday xukun dil toogasho ah. Dood dheer kadib, maxkamadda oo cogsanaysa qiraalka eedeysanaha uu ku sheegay maxkamadda horteeda in uu dilay taliyihiisa iyo maragga goobjooga ahaa goobjooga ka ahaa dhacdada dilka ah oo caddeeyey in uu kas u dilay marxuumka eedeysanaha, maxkamadda oo sidoo kale dhegaysatay dooda u dhexaysay xafiiska xeeraaliyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca ee eedeysanaha, waxaa u caddaatay shuurada iyo wadatashiga garsoorayaasha kadib in eedeysanuhu uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay eedeysane xidigle xoogga Cabdinaasir Daa'uud Sii Xasan Cumar oo goobjoog ka ah maxkamaddu dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore sidani oo kale dil toogasho ah ugu riday askar ka tirsana ciidamada qalabka sida iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Marin Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.